xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan gudida joogtada golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta mudanayaasha ka hor akhriyay warbixintii gudida joogtada ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi isla markaasina ay wax ka weydiiyeen takaaliifta uu ku kordhiyay blade numberka ay gaadiidku isticmaalaan waxaan uu sheegay in halkaasi ka dhashay khilaaf sharci isla markaasina waxa uu galoweynaha u sheegay in arintaasi dib ay ugu soo celinayaan gudidooda galoweynaha si ay go'aan uga gaadhaan Axmed Ducaale Bulaale oo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri doodii ugu muhiimsaneed ee dhex martay waxay ahayd bedelida lambarada baabuurta cusub iyo cashuuraha iyo takaaliifta la kordhiyay markii ugu horeysay wasiirka waxaanu weydiinay bal waxa uu cuskaday cashuurta uu kordhiyay wasiirku waxa uu cuskaday xeerka la yiraahdo xeerka dakhliga guud ee cashuuraha ayuu cuskaday cashuuraha badiga ee xeer 2016 kiibu soo baxay qodobkiisa 250aad buu waliba cuskaday oo u dhigan sidan wasiirka maaliyaddu kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka wuxuu si sharci ah wax ka bedeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexay xeerkan ama jaantuska xeerkan annaguna inta markuu sheegay annaguna gudiyahan doodayadu waxay helaan cuskanay qodobo distoria waxa kamid ahaa qodobka 14aad ee distoorka faqradiisa koowaad oo leh waxay leedahay waajibaadka cashuuraha iyo takaaliifta waxa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada waxa kale oo annaguna cuskanay doodii qodobka 14aad ee distoorka oo leh awoodda xeer dejinta ee goluhu waa inay gaarsiisan tahay arrimaha maaliyadeed ee soo socda jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo talaabooyinka kor loogu qaadayo dakhliga annaguna qodobadaas doodiyadu hay halka muran baa annaga iyo wasiirka muran sharci baa ka dhashay arrinta markaa gudigu waxay go'aamiyeen in xitaa goloweynaha keenaan iyo si ay go'aan uga qaataan